السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كسوة دواء دا كنال كان ترجيل كا عافي باس كوي نماتا كا غهال لينو اما ينو كوي يجي دونا مانا باوشكا بقلال يكمنان هوينا ياسان اتكستوحا يقابلان اما يوجهان مرحلة اللي لاهدو مانا باوشكا اما عادة شوكا اما قويسكا عادة دا اينو ديكا اي حيثكا عادة دو هوينكا يكتاقان sababta aynu soo qaadanayna inta badan waxa jirta haweenay ku soo degdegto marxaladan la yiraahdo menopause-ku ee caadada oo runtii go'da ama yaraata haweenka waalidaadoodu gaarin xilligii 40-yada ama ilaa 50-ka xilliyadaas ayaa inta badan average-ka iyo inta muayinka ah ay kaga dhacdaa annagu tilmaamayna ama runtii na xasuusinayna oo is xasuusinayna dhammaanteedba waxyaabaha keena ee sababa in haweenaydu oo aan gaarin da'adii ay gasho ama ay wajahdo caadadu inay ka yaraato ama menopause-ka ay gasho iyaynu eegaynaa factors-ka inta badan sababi kara. Ta koobaad haddaynu soo qaadanno waxyaabaha sababi kara waxaa ka mid ah haweenayda oo nafaqada isticmaalaysa ama lack of nutrition uu jiro, haweenayda oo markaa xanuunno qaar ka mid ay wajahday gaar ahaan xanuunada urinary tract infection-ka ee ku dhaca inta badan kaadimareenka iyo qaybta macdanta. Waxaa kale oo runtii sababi kara in haweenaydu ay la nooshahay walwal, walbahaar, oo marka ay jirto wax loo yaqaan mental mood ama mental sickness ay dareemayso, sida stress-ka iyo frustration-ka iyo dhibaatooyinka noocaas ah ee haweenaydu ay la nooshahay. Dhibaatooyinkaasi waxay ku sababi karaan haweenaydu inay markaas ay joojiso dhiigga caadada, ay ka go'do. Aad bay runtii uga warwaraan haweenku inay marxaladan ay galaan, waana marxaladda marka ay ku waayi karaan haweenaydu inay u ulqaato oo marka ay ubad iyo awlaad iyo tafiir ay hesho. Si kastaba ha noqotee, waxaynu haweenkeena kula dalinaynaa inay aad uga fogaadaan warwarka, isla markaas inay isticmaalaan qudaarta iyo waxyaabaha nafaqada leh. Marka ay dareento xaaladdan inay yaraanayso ama dhibtan ay ku soo badanaysana, ay tagto goobaha caafimaadka si ay isku baadho oo xaaladdeeda runtii ay u dabagashay u baadho. Intaasu waa inta aynu xasuusinayno haweenka Soomaaliyeen aynu jecel nahay caafimaadkooda, noloshooda iyo mustaqbalkooduba inay ahaato mid qurux badan. Waxaanu aad idinka codsanaynaa inaad sii sheer garaysaan oo aad la sii wadaagtaan bulshada kale aynu jecel nahay inay nagu soo biiraan oo kanaalkeenan ay ku soo biiraan si ay markaa ay noola wada wadaagaan arrimaha caafimaadka, su-aalaha caafimaadka aynu runtii halkan uga jawaabi doono. Sidaa laatigeed, la sii wadaaga mar labaad ayaanu idin leenahay. Wasalaamu calaykum.